kulan ballaaran isku yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaalada Buuxoodle ayay kaga codsadeen shir shuruud la'aan in lagu sii daayo wariye Najiib Cabdiwaleex oo maalintii saddexaad ku xiran magaalada Hargeysa. Waxa ay noogu baaqeen Soomaaliland inay sii deyso. Wariyahan ayaa ka howlgala telefishinka caalamiga Universal, mana aha markii ugu horreysay oo Soomaaliland ay xidho wariyaasha ka howlgala Soomaaliland. بسم الله الرحمن الرحيم anigoo ka mid ah baad saxafada gobolka Cayn gar ahaan Abuu Hoodle waxaan dhamaantay si aad ugu xunahay xariga loo geystay Najiib Cabdiwaleex Cabdixiiso ka mid ah baad saxafada gobolka Cayn Najiib waxa lagu xiray in uu Hargeysa ka tagay Muqdisho tagay Hargeysa ku soo laabtay cilad kale ma jirto intaas Najiib loo haysay intaas waxaan u aragnaa hadaan baad saxafada gobolka Cayn inay tahay sharci darro inay tahay qalad inay tahay gaf lagu la kacayo xurriyad qowlka iyo dadnimada Soomaaliland waxaan leeyahay Najiib sii daaya waxaan si adag u cambaareynaynaa kana xunahay xariga sharci darrada ah oo ka soo horjeeda xurriyadda dadka shakhsiga iyo xurriyadda dhaqdhaqaaq ee qofka freedom of movement-iga oo lagu la kacay wariyaha Najiib Cabdiwaleex Cabdixiis magaalada Hargeysa waa arrin runtii ka mid ah tacadiyada joogtada ah ee saxaafadda madaxa banaan iyo saxafiyiintaba oo kula kaco sida joogtada maamulka Soomaaliland xukuumad kasto timaada ama tan hadda joogtaha ama kuwa ka horreeya ahaatay waa wax caado ka noqotay maamulka Soomaaliland waana cambaareynana waana ka xunahay waxaan leenahay si shuruud la'aan in lagu soo daayo wariyahaas xurriyadisa loo soo celiyo oo si shuruud la'aan loo soo daayo ayaanu ku baaqaynaa cid kasta oo khusaysa arrintaasi anigoo ka mid ah wariyaha gobolka Cayn ee magaalada Buuxoodle halkan waxaan ka cambaareynaynaa xariga loo geystay wariye Najiib oo lagu xiray magaalada Hargeysa oo ka soo kicitay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa maamulka Soomaaliland inuu si shuruud la'aan ku sii daayo wariye Najiib oo ka tirsanaa baxda saxaafadda ee gobolka Cayn kana howlgali jiray telefishinka Universal mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan faraynaa si shuruud la'aan in ay ku sii daayaan wariye Najiib waxaan ka cabaareynaynaa xariga lagu kacay wariye Najiib Cabdiwaleex Cabdixiis oo ka mid ah baxda Universal TV ee Hargeysa waxaan Soomaaliland ka codsanaynaa in wariyahaasi xurdiisa dib loogu celiyo si degdeg ah wariyahan oo hadda ilaa hadda aan la xaqiijin waxa lagu xiray sababaha lagu xiray waxaan codsanaynaa mar saddexaad iyo mar labaad in la sii daayo wariyaha oo maalinkii labaad ku xiran magaalada Hargeysa iyagoona si buuxda uga xun xariga lagula kacay saxaafi Najiib Cabdiwaleex Cabdixiis oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa gaar ahaan TV Universal oo dhowaan safar ku tagay magaalada Muqdisho wariyaha waxaa la xiray isagoo kasoo laabtay Muqdisho waxaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa xigaal iyadoona xariggiisu ahaa xarig qorshaysan ilaa iyo hadda wuxuu ku xiran yahay saldhig ku yaalla sidana loo sheegay magaalada Hargeysa marka waxaan leenahay wariyaha xariggiisu waa xaqdarro sharci darraha lagu haystaa dee Soomaaliland inta badan waxay caan ku tahay oo waxaan wax cusub maaha kolle qofku haddaad meesha uu ka baxo ayaa maana xarku wax soo noqnoqonayay bay ahaayeen marka waxaan leenahay si shuruud ahaan lagu sidaayo wariyahaas Eid Maxamed Cabdi telefishinka caalamiga Star TV magaalada Buuxoodle ee xarunta gobolka Cayn